macalin cabdiraxmaan giidquru degmada dhuusamareeb ayaa kormeel ku tegay garoonka ciyaaraha ee dhuusamareeb halkaasi oo ay ka socdeen howlo dib u dayactir lagu sameynayo garoonka. Guddoomiyaha guddiga sportiska dhuusamareeb maxamed nuur maxamed ayaa ugu horeyn ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha garoonka. Duq magaalada dhuusamareeb cabdiraxmaan giidquru ayaa u mahad celiyey hay-addan dib u dayactirka ku sameynayso garoonka ciyaaraha dhuusamareeb. Waxa uuna baaq u diray hay-addan iyo hay-adaha kale ka qayb qaadanaya dib u soo celinta bilicda magaalada dhuusamareeb si wanaagsan inay shaqadii u socoto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda NIS oo barnaamijkan naga gacan siinaysa, iyo kambaniga bartanarka la oo qandaraaskan fulinayo oo taliya enterprise oo hawshan ayagu gacanta ku haya. NIS waxaan kaloo runtii rabaa inaan uga mahad celiyo inay mashaariic kala rabto inay magaalada ka fuliso oo suuqii weynaa magaalada ku dhex yaallay inay dabaq inay ka dhisto rabto, sidoo kale inay layrar maaragtay layrarka ayaan dhowd magaalada aan gelinay inay maaragtay codsiga annagii qayb ka mida kasoo jawaabtay oo ay rabtay inay maaragtay layrar iyaduna ay geliso magaalada. Aad iyo aadan shaqadan u bogaadinaynaa. Abshir Cabdi, Abshiraysi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.